بسم الله الرحمن الرحيم. خريضة وحن نكاض اللي مالنتي سلاسدي تكتي وحن مكتشيق نايين قرتيدو قضبك اي استعماشي ها سدح يسديتن فقردي سشنان إن ايو استعمالين سخالضة او كترجميسا ان دلكن حسلوني درو كترتو ويقضب كوحو قضانيا كل كين نبتقلي يدرخا اوغيد دورش ادعو ويدو كورتيدو waxay xaq u leeyihiin inay marka kordhiyaan muddada ay isleeyeen shirba ku qabsoomay een wadwad ogsoontiin caalamku noo weynoo qiraya inay tahay xasiloonida ugu weyn in dalkani uu haysto een in Nairobi ay ka xasiloon tahay dalal badan oo Niger raayna maxaa ka xasiloon yahay dalkeenu een waftiga ingiriiska ay maalintii dhawayd ugu dambeeyeen saasu inoo qiray caalamku saasu inoo qiray horta waxa nasiib darro ah in markii hore hay'adaheennii ugu sarreeyay sharci dejintu ay iyagu yiraahdaan xasilooni darra muxuu hadalkii ka jirta taas waa nasiib darro weyn oo dalkan ku dhacday oo khalkhal muxuu ha gelinaysa talabaad qodobba kale oo distoorka ah oo aan sheegay baa jiro sida 126ka qodobka ah ee distoorkii wuxuu sheegayaa inay labada gole xaq u leeyihiin inay distoorka wax ka bedelaan wax ku kordhiyaan wax ka saaraan wixii aan ahayn qodobada lama taabtaanka sida muxuu ahaa islaamka iyo qarannimada muxuu ahaa soomaalila laakiin qodobada kale waxay ka bedeli karaan kolka waxay ahayd haddii dowladdu ka soo bixi xukuumaddu ka soo bixi weyday xilkeedii ahaa inay ummadda gaadhsiiso shir inay ummadda gaadhsiiso doorasho xora oo xalaala oo lagaga baxo habka beelaha oo loogu gudbo habka arimaha haday gaarsiin weynay inay dawladdu way ka gaabisay xilkeedii inay yiraahdaan dabatan qodobka 126ka qodobka 126ka ay dabatan ku soo saaraan oo hadii xitaa ay kordhinayaan sharciga raacan ba ayaa laakiin sida loogsoon yahay doorashadii saad sheegteen ba way suurtagal weyday iyagu sabab waxay uga dhigeen baarlamaanka inay iyagu ay yihiin kuwa ka mas'uula in doorashadii u dhacdo idinku xageed ka keenaysaan sharciga odhanaya in xukuumada dhistaan sidaad sheegteen maalintii salaasadeed hadasheen waxaad tiraahdeen xukuumad cusub baanu dhisaynaa yaad la kaashanaysaan yaa se dhisaya xukuumaddan mururka sahan yaa sidoo kale horta marka hore waxaynu waxa weeyaan baarlamaanku iyagu ma lahayn magacaabidda muxuu ahaa degmooyinka iyo gobollada mana lahayn muxuu ahaa kala xadayntooda wuxuu ahaa qodobka 109 uu dhigayaa fatradiisa saddexaad baan u malaynayaa inay ahayd inay dowlad xukuumaddu leedahay magacaabidda wax ka bedelka gobollada iyo degmooyinka iyadoo kolkaasoo dhammaystirtay xuduuddoodii iyo waxoodii inay ansixinta u soo gudbiso labada gole kolkaa dowladdu may samayn sidaa ee waxay u soo gudbisay golahii wakiilada inay magacowday toon xuduudihii iyo waxay kale ahaayeen midna aan soo sheegin kolkaa dabeeta golahu wuxuu yidhi hala soo dhammaystiro horta muddada ay ku raagtay saasay muxuu ahaa ay u raagtay ee wax golahu lahaa ma ahayn ee waxaa lahaa xukuumadda oo ka soo bixi weydaa usheed waa mid maantana sugaysa weeye arrintaas oo weli way u taagan tahay inay xukuumaddu dhammaystirto inay muxuu ahaa xuduudihii iyo wixii uu gobolkay magacowda iyo degmooyinka magacowda ay leeyihiin taasi waa taa haddii aynu isweydiino xukuumaddu maxay u samayn weyday waxa weeyaan inay magacowdo food bay ku raadinaysay laakiin kala xadayntu wuxuu la gelayaa reerihii oo isku qabsado oo iyadana ku naca ayuu ula gelayaa dabeeta saasay uga aamustay oo ugu riixday xukuumadda kolkan uu madaxweynuhu leeyahay annagu diyaar baanu ahaynoo doorashaanu diyaar u ahaynoo beritaanu gelaynay sharciyadii doorashadu ku dhacayeen way ka wada dhinaayeen xitaa marar waxaa jiray aan laba magacaabin komishankii muxuu ahaa doorashada uu kolku sidan u hadlayo waxaa jira oo ilaa imika sugaya sharcigii jinsiyadda wuu laalanyahay laakiin markaan usoo noqdo su-aasha ah markaad idinku leedihiin waxaanu dhisaynaa xukuumad 23-ka bishan februari wixii ka dambeeya xukuumaddana ma aqoonsanin sharcigaad adeegsanaysaan muxuu yahay haddii aad leedahay iyaguba sharcigii bay ayay kala dhiman yahay oo sharcigii may dhammaystirin xageed ka keenaysaan idinku sharciga laf noocaasoo kalaa waxaanu anagu leenahay qodobkan 83 ee ay cuskadeen ma aha qodobkii maanta jiray waa laga been abuuray maanta nabadgelyaha dalka ka taagan baanu leenahay kolkaa xukuumadda lagu dhisay sharci darradaas
شرعي هل بوليه نيرك حلال ما دشو واي دولد ام با لا مغاابيد دولد كوما نوقونيس شرعيي ديستوركي دلك او ييلاي اي اومده اي افتيده لو قاداي اي 79 كان لوو باسكريي ايا لي جبي كل كان لوو حنو لينهاي دولد كو ديسنتا شرعي ما اها وحان شرعي هين اومو هوغانسمين واي انو وحنو جعل ان دلكني كو بلاامو صفو شرعيه او دولديد oo lagu wada hadli karo oo laga wada hadli karo wixii xumaad kulka dibadda wax weyn dawladda kulka waxaanu leenahay ummadu ha isu timaado oo ha ka tashato inay dawladku meel gaar ah sameeyso waliba go'aanka een ururka sahan horaan u sheegno wuxuu ahaa dawladku meel gaar ah oo iyadu ka qayb gelin doorashada dambe oo ummada ku sinta sharciyadii inay dhameystirro doorashadiina la galo dabeytana ay ku dhamaato muxuu ahaa ay ku dhameyso een muxuu ahaa een wixii shuruudaha ay dhinna lagu la galo doorasho xor ah oo xalaal way laakiin wali igama jawaabin maxamed sharciyada idinku adeegsanaysaan marka leedin xukuumad ku meel gaara ayaanu dhisayna oo tan waxaanu aragnaa sharci doro 23 Febraayo wixii ka dambeeya sharciyada idinku adeegsanaysaan keebuu yahay waxa muuqatay in sharcigan golaha guddiga uu yahay sida ay sheegeen ka ugu dhow ee markaasi loo adeegsan karo xaaladda marka lagu jiro waxa weeyaan horti orto sharciga noo wadaagsan in waxaan dalkani ma dowlad maahan karo oo inuu dowlad yeesho dowlad aan distoorkii lagu dhisin oo sharcigeedii la raacinina dowlad ma habaanuna kulka waxa laga maarmaana halkaanu taaganay waa halka waxa laga maarmaana in dowlad sharciya oo distoorka waafaqsan la dhisto oo ummadu dhisato oo laga tashado oo laga shiro tan waa nagu leenahay taa weey ta guurtidu leedahay waxa weey madaxweynihii arintana ku soo baxsatay maxaynu yeella aynu u kordhino sifo kastaba ha ku timaada iyagoo kordhisun bay muxuu ah way waxay magacaabeen 96-kii aakhirkiisii waxaan leeyahay 93-kii baa la doortay laba sannadood 93-94-95-kii ayay u kordhiyeen waqtiga labada gole khayriyadu ka sheegay madaxweynuhu uu yidhi sifaha la igu kordhiyey iyagaa kororsaday buu yidhi anigu layima kordhiyey iyagaa kororsaday la iyaguna kolkaas sifo sharci ah ma ahayn buu oo distoorka waafaqsan waa taa hore hadda tii bay weli wadaan oo tan dambena sifo aan sharci ahayn baan ugu kordhinay wax umadu aqbali karta maa goor walba waxaa la haystay 9 sannadood baa xukuumaddani haysatay inay ummadda ku gaadhsiiso doorasho xor ah oo xalaala oo lagaga baxo sifaha beeleed ee loogu gudbo sifo qaran haddii dowladdu ilaa maanta ka gaabisay guurtiduna sifo aan sharci ahayn oo ay sharcigii jiray ka been sheegeen oo maanta nabadgelyo inay dalka ka jirta la wada qirayo nabadgelyada raay ku sheegeen waxaanu leenahay xalaal ma aha dowladdaasi dowlad jirtana ma aha kulka ummad waa inay dowlad dhisataa weeyaan mar haddaad taagintiin halkaas wa ay ciddaad la kaashanaysaan sida ogsoonahay bulshadu waxay muuqataa markan in ay ku qanacday in sanadkan uu yahay mid lagu diyaar garoobayo xisbiyada la faantooda tartanka idin kula jira ee 5 ururo kale idinlama qaban fikradan yada waxay aaminsan yihiin in markaasi ay tahay in sanadkan ay qaarkood fursad u tahay inay ku diyaar garoobaan sharciyada jeegteed iyo degmooyinkaana la dhameystiro marka idinku yaad kasoo ka ururkinan sahan iyo asad oo idinla fikrada markaasi loo eego yaad ku raacsan kale dadweynaha kolka la leeyahay qaamin dadweynuhu wax tirakoob laga soo qaaday ma ahan waliba siiba u tirsanaya annagu waxaanu qabnaa inaanu dadweynaha wixii sharci ee distoorka waafaqsan inaanu ku wada socon karno ayaanu annagu qabnaa la walibana wuxuu odhanayaa dadweynihii buu odhanayaa statistics la soo qaaday oo dadweynaha laga soo qaaday oo cid odhanaysa anaa dadweynihii la socda horta meesha ma taal soo waxaad garatay ma annagu waxaanu leenahay sifaha sharcigaanu daba taaganahay distoorkaanu daba taaganahay distoorkan waa goor walba la yidhaaha distoorkaa lagu dhaqmo distoorka hadaanu leenahay inaanu ku dhaqanno annagu waxaanu qabnaa inaanu arrintii dadweynuhu u baahnaa iyo sidii wax loo qaban lahaa inaanu annagu haynaanu u qabnaa ururadan kaleed ii sheegtay way qirayaan inay xaaraan tahay qodobkan loo cuskaday hadday qirayaan intaa kororsiima iyagaa sheegtay in loo kordhiyo oo 6 bilood bay yidhaahay sifihii ay qaarkood u sheegeenna lama marinba kororsiima qudhiisa looma marin haddaba haddaan doonayo inaan wax hagaajiyo inaan ilaahdo sharci darradii iyo distoorkii lagu tumanayaan raacaya annagu ma garan ma aragno sifo toosan inay iyagaba ku tahay waxa jirayaduna mar haddii aad mowqifka taagintihiin waxa la filayay mowqifkana ma aha mid cusub waa mid ilaa iyo maalintii aad ururkiinna unkumay aad sheegayseen inaad isbedel doontihiin
isla markaana aad ku gacansaydheen weliba aad sii sa hadalayseen marka si loo odhan karo korarkan marka idinku maxay idin u gasheen ol-ole inaad qancisaan bulshada lafahanteeda sheegaysay iyo dadweynahan iyo shacbigan aad sheegaysaan wax dhaqdhaqaaqa ma samayseen ilaa hadda ma muuqdo marka waxaad moodaa inaad fadhi ku durar u egtihiin arrinkaasa ka war horta dowladda annaga ka dhaqdhaqaaq badan waa weyn madaxweynaha ceeri gaabaanu isugu nimi isagu diyaaraddu ku tegay anagu intaa lug baanu ku soconnay waxaan ku soconnay gaadiid baanu ku soconnay dalal kale u tegin aanu teginna waanu tagaanna horta annaga ka dhaqdhaqaaq badan iyaga fadhi ku dareeda sida runtaa waxa weeyaan waxaanu annagu ololay iyo shaqo wixii lanooga baahnaa waynu wadnaa waynan noo socotaa waananu ku talagalay sidaanu khayriyada uga sheegnay baan wufuudna waanu u kala baxnaa waananu u kala baxaynaa waanu wadnaa waynan noo socotaa kolkaa fadhi ku dari waxa noqon doonaa ninkii hadhowta ka hoosto waxaad loogsoo yahay salaadiintii iigu hargeysa joogay ee xukuumadda markaa isku dhaceen fikrad ka duwan tan xukuumadda iyo tan oo si kalaaba aaminsanaa inay iyagu libruc ku sugan yihiin iyagoo loo iyaguna iyaguna sheegeen inaan wax tashiya lagala yeelan korarkan iyaga xidhiidhbadi ka dhexeeya iyaga iyo ciddii waafaqsan sharciga ogol ee inay distoorka muxuu ahaa uu distoorka ku dhaqanto ogol ciddii wanaagga dalkan ogol ciddii nabadgelyada ogol ciddii inuu somalilan jirto ogol inta wax xidhiidh waa naga dhexeeya saddex iyo labaatanka februari qof kasta oo reer somalilani wuxuu ogsoon yahay inay ahayd maalinta aad sheegteen xukuumadda ay kaga ekayd balse la kordhiyey ayay aaminsanyihin dadku idinna waxa taagintiin saan horeba u sheegay inaad sharci darro ay tahay maalintaasi waa maxay waxa ugu weyneed filaysaan idinku sahan aad maalintaa ku dhaqaaqi doontaan waxaanu ku dhaqaaqi doonno waanu idii sheegi doonaa maalintaanu u diyaarka nahay laakiin midumaan anagu idinkasii degayna waxa weeyaan dalkan tac badan baa anaga naga galay dadkii usoo halgamaanu ka mid ahay xumaantiisa ma doonayno qaranimadiisa inay burburtana ma doonayno intaa puntland ka dhacday iyo taa soomaaliya ka dhacaysaa inay ka dhacdana ma doonayno annagu nabadgelyaanu doonaynaa waxa khalkan maanta wada ee gelinaya waxa weeye ereyada madaxweynuhu kaga dhawaaqay berbera uu lahaa waa la dagaalami doonaa kulba qabiil baa la eriyan doonaa annagu dee madaxweynaha kama filayno in qabiil laguma doorano waxaa lagu doortay muxuu ree somalilan baa lagu doortay reer somalilan oo dhan baa doortay reer qurihi ma dooran mana matilan muxuu aha reer qura kolku kursiga ku fadhiyo daakhiligiina sidoo kale uma shalayta muxuu aha isna muxuu aha ku soo saara oo digniin culus annagu waxaanu leenahay digniin culus cid la siinayaa ma jirto waxa weeyaan sharci iyo qaynuun baa jira kaasaa lagu kala baxayaa haddii uu wax qoonsanayo sharciga halka laga jabiyey buu sheegi karaa way waxaa jiray dadku markay idin eegayaan waxay ka qiyaas qaataan shakhsiyaadka idin ka mida ururadiinan asad iyo sahan sahanahan kale marka leego waxaa laga dhex arkaa golo dhan oo wasiiro ka ahaan jiray xukuumaddii hore markaa madaxweyne cigaal marka dadku waxay u arkaan inaad bilowdeen halkii ay s n m ama xubnihii ururka s n m ay ku mucaarad ku noqdeen xukuumaddii cabdiraxmaan tuur ee ugu horreysay ee somalilan marka dadka qaar waxay saadalanayaan inay tani ay bilow u tahay qas aad markaas idinku si dadban oo aad carabka ka dhawaaqaysaan arrintaa iyada maxaad waxaa lanoo qiraya haddaanu qoladii cabdiraxmaan tuur ka hor nimid ahayn inuu isaguba yidhi somalilan anuu ko laba daacad uma ahayn taa waa lanoo qiraya waanan lasoo martay haddaanu markaa nidhi sidan sidanaa ka toosanna kumaanaan khaldanayn maantana waxaanu leenahay waxaad og tahay inay og tahay xuduudka uu sameeyey xukuumaddani samaysay ee aan loo dhaafi karin calankale calamo kalena ka taagan yihiin muxuu ahaa sool waa qaybin dalka bankeenni waxa laga dhigay caynabo customkii waxa laga dhigay muxuu ahaa og miyaana qaybin ahayn dalkan la qaybinayo waxaanu annagu qabnaa tallaabadii cabdiraxmaan tuur oo daaqadda laga gelayo un inay tanna tahay haddii aduu tashi yeelataan ururada kale ilaa iyo hadda waxaa tiin urur labadiina urur laba ururo dhinac u go-an oo gooni sooc u muuqda fikradahan marka la eega siday kuwa kale ugu calulufayo u yihiin in ay iska aqbalaan qaladiiyo sax mid ay tahayba korarkan idinku marka maxaa kalidiin ishidaya mar haddii ururadii tirada badnaa ay iyagu raacsan yihiin arrinkan bulshada bedelkeedana sidoo muuqato ay
iska ogoshahay maadaama sida la aaminsan yahay ay dadka qaarkoodna ku qanaceen ay tahay sanad faa'iido u laba in waxyaabihii dhinnaa la dhammaystiro? Hortu ta ururadan ma jecli inaan faragel isku sameeyasa iyagu noogu sameeyaan ma jecli muxuu ahaa ururada in badan baanu anagu sahan haddaanu nahay isku dayna iyagii asadba in la midmidoobo meel la isugu yimaa. Ururada aad sheegaysa waxaanu ku kala hadhnay ha loo kordhiyo waqtiga iyo innagu maaha kuwii odhan lahayn iyagu ha yidhaahdeen xilkii waanu ka soo bixi weynay waqti siyaadaanu u baahanna annagu maanaan ahayn mucaarid haddaanu nahay inaanu idhaahno ha loo kordhiyo oo abaalgud aanu uga dhigno hawshii ay dowladdu xukuumaddu qabsan weyday ama dowladduba qaban weyday inaanu abaalgud uga dhigno in loo kordhiyo sida golaha guurtiduna abaalgud uga dhigay wixii dhibaato ahaa ee xukuumaddani haysay ee maamul xumo ahaa ee sharci ku tumasho ahaa. Khayriyad waxaan ka sheegay anan hayaa in 20 qodob oo dastuurka la jibiyey 33 ay qabyan yihiin waxa weeyaan waa high treason waxaana nasiib darro ah raggii golaha wakiilada ee ku soo oogayay madaxweynaha in khiyaamo qaran lagu qaadaa inay udub maanta ku jiraan oo isagii jeermaan u yahay waa nasiib darooyinka ummadda haystay ka mid tahay. Waxa weeyaan intaasoo qodob baa la jabiyay la isweydiiyaa shax dhan baan muxuu ahaa ka sheegaynay khayriyada oo hantida ummadda lagu takrifalay ahay. Laakiin khayriyada kasoko baarlamaanka lafinti mar haddaad ka mid tihiin 7 xusbi ee diiwaan gashan xaq waxaad u leedahay inaad xog urantaan shacbiga iyo baarlamaankaba mana ma isku dayda inaad baarlamaanka soo horfadhiisataan oo qodob badan laftooda leed waa la jabiyey ay idinku wargelisaan una soo bandhigtaan baarlamaanku meel albaabada xidhan guurtidu meelna odhan preska soo geli maayo meelnaan halkaa isku khilaafin unaan odhan waxaynu ku wada hadlayna dadku haynala ogaada dadweynaha wax xaq buu leeyahay haynala ogaada miyaan arrintan ugu kala tagnaahayn baarlamaankase miyaanaan qoraal si walba ugu qorin war arrimahan wax laga qabto shir jarayd oonu qabano onaan ka sheegin inta badan ma jiro muxuu way ugu dambaystii maxaad wax ku soo koobi lahaa aragtidiinani mar haddii siday dadka badankiisa idinku cabiraan ay ku jiraan rag badan oo iyagu xukuumadda hore uga tirsanaa dadka qaarna siday hadalka u dhigan ay yihiin dad rag cadhaysan oo isbeddel si kastoy ku heli karaanba ay xukuumaddan ku beddelaan aragtidan aad aaminsantihiin noocaasi saameyn ma ku yeelan kartaa nabadgelyada sida ay xukuumaddu aaminsantahay idinku dhinaciina? Horta dad badan taa waynu isku khilaafsannahay waayo dad badan kulka la yidhaaha iyagu khayriyada waxay ku yimaadaan kuwa xaafadaha lacag intay bixiyaan soo ururiya oo durbaano dumar u soo qaada oo lacag ku bixiya annagu khayriyada waxaanu nimaadaa annagu iska saaxiya sacabka ma iibsana annagu iyagaa iibsada kolkaa dadka badan waxaa laga garan karaa khayriyada iyo fagaaraha laga wada hadlayo haday buraatayo hadday halkan lanama tuurtuuro annaga lanaguma qayliyo annaga kolkaa dadweynaha horta waxaa lagu garan karaa cidduu taageerayo waxa weeyaan bannaanka fagaaraha marka laga hadlayo cidda ay ku qayliyaan iyo cidda ay tuurtuuraan iyo cidda boliiska u baahata waa kuwa kuwaan dad haysani annaga maaha mana iibsana annagu dadka haddii burcaanu tagnay haddaanu ceergaabo tagnay haddaanu halkan ka hadalno mid walba annagu gaar la nagama qabto annaga lanama ilaaliyo annagu wixii aanu doonaynaanu kulaa sacabkana sida loo tagayo waad ogeed maalintii dhoway sidii lanoo gaarigii baanu ka dhaqaajisan kari weyn doorkii horena waad ogeedeen muxuu aha khayriyada odayaasha guurtida waa laga eriyo lagu buuqay madaxweynuhuna orod buu kaga baxay ceerigaaban orod buu kaga baxay waxa weeyaan cidda lagu qayliyaan dadweynaha wadan dadweynaha waxa lagu karan karaa cidda la socota waxa weeyaan fagaaraha laga wada hadlayo saameynta nabadgelyada saameynta nabadgelyada horena waanu sheegay wax alla wax nabadgelyo darre keenaya anagu ma gelin kow dagaalna ma gelayn oo dagaal ha lagu qaado cidna meelihiin anagu laakiin dagaalka yaa wada wax iika dagaalka waxa wada nimankan madaxda ah ee reer u hadlayo goor walba ee haddaanu reer hebel nahay reer laga adkaan maayo kan le muxuu aha waa layska hori maayo dagaalku waa kaasa ayaa coriya laakiin annagu waxaanu qabnaa ummaddani dhibaato badan bay soo martay dagaal wuxuu yahay way taqaan burbur badan baa ka soo maray dhaqaalahoodii baa ku baabaay 800 oo sannadood wixii ay soo tabcaysay baa la boobay oo la gurtay oonu ognahay khasaare dambe annagu ummaddan ma gelinayno dagaal lama doonayno nabadgelyadu xagga iyagay ka socotaa intaasoo sharci oo la jabinayo waa la isku qabsan lahaa beri hore haddaan nabadgelyada la eegay inkastoo aanu kula ugu dambaystay shir jiraaydu khamiistii qabtay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi waxaan sugaynaa waxay sameeyaan nimankaasi hadalka maxaad u tafsiirateen maxaad u shirtay
horta nasiib daro wasiirka guduhu raggii halkan looga yimid buu ahaa, kama aanaan filayn inuu weli ku jiro dadkan lugooyadiisa inuu wado, kama aanaan filayn. shir jalaa'id baan taa waxaa bes reliiskiibaa ayaa jawaabtiisu tahay oo ururku wuxuu ka bixiyey bres reliis. anuse saaxiibkay cabdillaahi waxaan leeyahay hadalkaasi mid ku u qalma xafiiska aad fadhido maaha. waxaad uga jeedaa marka loo ragii halkan loogu yimid buu weeyaan? waxaan uga jeedaa dadkii faqashta la shaqaynaya ummadda ka soo horjeeda kolkii la xoreynaya dalka ayuu ahaa, taasaan uga jeedaa. marka waxaad leedahay yacni waanu ka xigsanahay SNM baad leedahay marka? ma SNM mabuu ahayn baan kuhi, naga soo horjeeday waan ka xignaaba maaha, mabuu ahayn baan kuleeyahay. waad garatay ma hanjabaadda iyo waxaanina waa dad kicis, dee dadkuna indhihi ajagu indhihiisu qabaa.